وحان ربا هلك إنان كعد ديو إني بنتلان قرب يقاسان وقلنا قنيسة دولة جبلان وقوستي إني دور الشدة يدى سيدة سرعيقة يندام كيدو يهاي كوكبسط وحان كبورينا إنا قد ديو دور الشدة جبلان إنو دور الشدة بنتلان جبلان قبط وحان كحوما هاي ندردير سيغا خريو دعاي oo runtii xilligaas inaan anagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas'uuliyiinta dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay maanta waxaan leeyahay isteediyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina waqti baa bay lagu darayaa waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah Puntland meel danta Soomaaliya lagu hayo kamana tagayso kamana tagi doonta hadii la helo laakiin waxa noo soo baxday golaha wada tashiga qaranka hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay muddadii u dambeysay Puntland inkastoo go'aanka ka qaadatay laakiin aad bay uga gaabsatay inay ka hadasho maanta waxaa cad doorashadii Puntland loo diiday lagu khasbay inay doorashadii nidaamka hore ay ku noqoto oo weliba kharash badan iyo qalalaaso badan oo Muqdisho laga soo aloosay ay qayb ka ahayd ilaahay mahadiis markii aan aqbalnay oo aan galnay maanta waxaa taagan in isteediyadii kale la leeyahay midii annaga nagu qasbay ha gelinina tii loola diidana la leeyahay gala waa wax runtii aad looga fajaco maanta waxaan leeyahay isteediyadii nidaamkii doorashada hore ha qabsanina waqti baa bay lagu darayaa waxaa qabsoomi doonta mid qof iyo cod ah Puntland oo sida la ogyahay abni ah diyaarsan wax 10 sano ka badan ka shaqaynaysa shuruucda iyo nidaamkaas ayaa waxaa la diiday inay qabsato waxaan halka runtii dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u bayaaniyo waxa golaha wada tashiga qaranka ka socda ma aha wax ummadda Soomaaliyeed danteeda ah Puntland meel danta Soomaaliya lagu hayo kamana tagayso kamana tagi doonta hadii la helo laakiin waxaa noo soo baxday golaha wada tashiga qaranka hadda jira sida uu dhigan yahay inuu nuxurkii beelay waxay Puntland mar walba garab istaagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa dawladda Jubaland oo go'satay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ku qabsato waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubaland inuu doorashada Puntland Jubaland qabto waxaan ka xumahay muddo dheer siga hore u dhacay oo runtii xilligaas inaan anagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay waxaan maanta halka rabaa inaan fariin ugu diro dhammaan mas'uuliyiinta dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ah mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay dastuurka dawladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dawladahaas dawladda federaalku waxay ku korjoogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan laakiin dawladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku ogolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi deegaanadaas ay leeyihiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dawladda federaalka ah iyo awoodaha dawladaha xubnaha ah meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer la xawsanayo waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer la xawsadaan midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa iyagu ajende gaar leh waxaa daliil u ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag waxaa lagu beer la xawsaday difaaca dalka
ayaa dawladda turkiga naga difaacaysa ethiopia iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahadcelinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaraayay waxa iska waxyaabaha yaabkale ee soo baxay weeye marka madaxda dawladda federaalka waxay ku hadlaysto inay ka fiirsato weeye maxaa yeelay waa mas-uuliyiin hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka jihaysa ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan mooddo inuu halis u horseedayo abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada